saadarteeda culimada ayaga waxaa laga rabaa dadka inay waaniyaan xeer ku sheegaan waxa weyn ay la taliyaan dadka madaxda kubcanta ay la taliyaan laakiin dadka madaxda ah weliba khaasatan wanaagaan xilligan maanta la joogo waxyaalo fara badan oo waxa weeyaan wanaag ah oo aad u fara badan ayaa jira laakiin haddana waxaad arkaysaa waxyaalo aad u fara badan oo dhaliil ah oo aad u wanaagsan oo dhaliil ah waxa weeyaan qofka markuu arku isleeyahay waxyaalaha ayagu waa dhaliil qofka waxa weeye xukunka haya ee madaxdi maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa waxa weeye qofka isaga ammaanada ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhiibay inuu u xifdiyo ayaa la rabaa ammaanada ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhiibay oo waxa weeyaan xukunka ahaa xukunka isaga nuucu yahay ma noqday inuu xifdiyo ayaa la rabaa walidaalika ilaahay subxaanahu uu leeyahay waxa weeyaan qolada muslimiinta wa idaa kaana alxukmu amaanatu cadiimatu yajcalu llahu subxaanahu watacaala fii cunuqi man yashaau min cibaadihi anaha ammaanadan xukunku waa ammaano aad u weyn saas darteed ilaahay wuxuu yeelayaa qof cid ilaahay subxaanahu watacaala u gartay ayaa xukunka iyada ayaa loo dhiibayaa qulillaahumma maalika almulki tuuti almulka man tashaa ilaahay subxaanahu watacaala ayaa isagayaa boqor oo mulki ah mulkigana wuxuu gacanta ku geliyaa cid allah cid ugu doonan ayuu waxaan gacanta ku geliyaa saas darteeda ayaa ninka waxa waaye xukunka loo dhiibaya walaaliyaal waxaa laga rabaa nin naasixa inuu yahay qofka xukunka loo dhiibayo ama mid imaan doona qof imaan doona ha noqdo ama qof hadda joogo ha noqdo macnaha sifaatka laga raba ninka waxa weeyaan qaadiga ee laga rabaa u yahay waxa weeyaan inay u yahay isheeg waxa weeyaan nin naasix ee dadka waxa weeyaan u naseexeeyo inay waxa weeyaan dadka xuquuqdooda waxa weeyaan waxa weeyaan si fiican ugu oofiyo inay waxa weeyaan qofka asaga ee uu ahaada nin xakiim ah ee garanaya duruufta asaga waxa weeyaan ee ku xeeran isheeg baad garanaysaan sab xadiiska nabiga sallallahu alayhi wasallam sabcatu yudillahum allahu yawma la dhilla illa dhilla waxaa ka mid ah nin imaam oo caadil ah ayaa ka mid ah haddii xukunkaa loo dhiibay qof uu si fiican u wanaagsan waxa weye ummadda waxa weye cadaalad ugu sameeyo oo cadaalada wanaagsan ugu sameeyo cadaalad darradii waxa weye uu ka taga ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa khayr fara badan ayuu la tagayaa haddii waxa weeyaan xukunkaasi qofku ku tagana fara ama uu qabto waxa weeyaan xukun jacayl ama kursi isku dhijin ama tare isku dhijin meesha ilaahay ka imaado ama dadka qaar waxa weeyaan inay xaqooda waxa weye la riixay noqoto meesha iyada walaaliyaal waxaa ka imaadaya ciqaab aada weyn ayaa ka imaadaya sidaa darteeda walaaliyaal waxaan dhammaanteena waxa weeyaan kelimadayda aan kusoo joodina aan ku waaninayaa tan igu dambayso inay waxa weeyaan cadaaladda waxa weeye aada waxa weye looga dadaalo ammaanadana aada loo xifdiyo ammaanada waxa weeyaan aada bay khatar u tahay ummadda waxa weeye ammaanadeeda inaan loo xifdiyo cadli in ummadda lagu dhaqo ummadda inaan loo naseexeeyo ninka madaxdi waxaa rabaa inuu naasix noqdo ummadda uu naseexeeyo ummadda waxa weeyaan aad ku noqdo nin dhexdhexaad ugu noqdo saa darteeda waxa weeyaan uu fahma bulshada uu la joogo xukumaayo waxay u baahan yihiin laabto buruucda ayna shirbinaha maanta marka u horeysa waxaan soo dhoweynayaa madaxda kala gadisan ee xeelka kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya marka xigtana dadweynaha soomaaliyeed u kala qaybsan jaaliyadaha iyo dadka kale ee ganacsatada halkan maanta isugu yimid oo mahad celinaya waxaanu ognahay buluucdaada usoo laabto shirweynaha sabata bixinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaan wax yar ka dhigilahaa dib badan u milicsanno waanu ognahay xaaladda soomaaliya ay soo martay markaanu dib weyn soomaaliya waxay jirtay xilli arag inay kasoo martay dhanka hanaanka dowladnimo iyo dimuqraadiyadda markaanu eegno tan iyo intay xorriyadda ay qaadatay soomaaliya marxaladihii kala gadisnaa ee soo martay waanu ognahay intaasna waxaa noogu filan inaan cashar badan aanu ka qaadano dankasa wadankii burbur ayuu galay oo bogsiinayaa toodaydmo burburkii markii wadanka uu galay waanu ognahay waxaba yaraatee hanaan dowladeed noocu noqoba dimuqraadiyad iyo kaligitalisnimo waxay noqotaba in muddo ayaa loo ayeeyey oo dadweynaha soomaaliyeed ay sugayeen kadibna ilaahay wuxuu qadaray un in markii dambe soomaalidu ay hanaan federaal ay qaadatay kaas oo ah kan hadda maanta aanu ku tanno dad badan oo siyaasiyiinna iyagoo aanu aragnay qaarkooda in sida soomaalida ay ku heshiisay ay ka hor imanayaan manaana jeclaysanin run ahaantii haddaan jaaliyadaha soomaaliyeed ee kala gadsan urbahajow aanu nahay goorta ay timaado doorasho ayan waxaa ka dhiyahaa sababta kuma dheeraan karo sida uu barnaamijyadiha uu sheegay in soo koobaan soo gaabiya doorasho markay timaado waxaa jira qof wax doorta iyo qof la doorto aakhir ugu dambayntuna waxay noqonaysaa isla gurigeyntii qofka wax dooranayo waa shacabkii shacabkana waa qofkii la matali lahaa waxayna ka dhigan tahay in uu soo saaro qofkii isaga matali lahaa oo u adeegi lahaa marka siyaasi hadduu yahay xildhibaan
وأنا أفضل أن أكون في المكان الذي يحصل على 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 المكان الذ